saddex mas'uuliyad ay saaran maanta. Marka koowaad waxa aan tashiin qarankeen. Waxa weeyaan mas'uuliyadii in saaro mas'uul safiir oo kale. Maanta hadaan noqotiin ciidan oo la kari karin oo amar qaadanaynin oo maxaan ku raadaa ciyaar suuqnimo ku dhaqmo. Waxa la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed asaasa. Qaranka Soomaaliyeedana asaasa. Saad darteed ogaade marka aad baxdeen oo diyaaradda saa kortiin. Qarankiina koow ma tashiin. Marka xigta waxa ma tashiin waxa weeyaan waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo intaan oo gabdha oo koox gooni ah oo ka mid noqoto ciidamada gaarka ah taariikhda Soomaaliya hadda ugu horeyso. Idinkana marka waxaa gobollo xaar u tihiin inta gabdho niga dawa imaanayso. Anig maanta waxaan u joogaa sida idinka biri u noolaan laheedeen. Idinkana waxaa u joogtiinsa gabdhaha kale biray u sii noolaan lahaayeen. Horta silsiladaas inaad fahantiin aan nalaga rabaa qof walba mas-uuliyadiisa saaran tahay. Si gaarna waxaan u matashiin waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Harama cad waa ogtiin waxaa lagu tababaraa xerada Turksoom ku taalo jasiira agteeda. Waa markii ugu horeysay oo ciidan harama cad ah oo dibadda loo qaado. Idinka nasiibkaasete maanta ilaahay idin qadaray. Waxaa la rabaa marka taas xataa inaad fahantiin nicmada ku leedihiin iyo mas-uuliyadda idinka saaran. Koox ahaan isku warra wada xirnaada. Haddaa ka wada imaateen qabiilo kala duwan ama guryo kala duwan maanta kulliin waxaad tihiin kooxda ka tirsan harama cad. Ragga idinka horeeyana iyo kuwa niga dambeeyana waxaad tihiin walaalo. Way niga xigaan. Ciidanka oo dhan way niga xigaan. Markaa howlgalaysiina dadka idin badbaadinayana waa iyaga. Waxa wax badbaadinayana waa idinka. Marka waa inaad ogaatiin horta koox inaad maskaxda gelisiin. Qof laga guuraa. Qaran lama gaari karo. ciidanka moobta wuxuu kala dhisan yahay darajooyin kala duwan. Waxa ugu hooseeya waa unug, waa 10 qof. Maanta waxaa maroosin konton. Waa koox, waxaa ku sii socotiin hurin oo 100 ah. Hurin oo dhan waxay qabsan kartaa xamar oo dhan. Marka nus hurina hadda maroosin. Idinkana waa inaad saas u fikirtiin. Qof waa ka weynaateen hadda. Saaca laga bilaabo. Taliyahan wuxuu ballan qaaday inuu abaalmarin bixin doono. Dadkii maanta maxaan ku dhahdaa tababarkaaseeta ka soo baxo oo ka soo dhalaalo oo mas-uuliyad gaara ay sisaaro. Idinka naftarkiina tiim isku sii qeybiya. Taliyaha guud waxaa idiin ah xidig la deeqo. Iyadaa kor niga maamusho. Anigina waa nala socon doonaa. Walaahi waa jeclaan lahaa inaa diyaaradaaseeta inala koro laakiin mas-uuliyadda ay saaran oo ugeedaan in raaci karin. Haddaa imaan karan oo halkaas nagu soo booqan karan waa idiin booqan lahaa laakiin anig waxaa iga fiican oo qalbiga ku dejisanooya gabdhaha ii soo socda oo garab ii noqon doona. Sida idinka marka garab idigu noqdo, idinka maanta garab ii noqdo. Qarankana garab u noqdo. Ogaada gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Ama kufsi ha noqoto, dil ha noqoto, afduub ha noqoto, guur qasab ha noqoto, wax badan ay la kulmaan. Maanta hadday helaan ciidan gaar ah oo gabdho kaliya ka tirsan oo iyaga xuquuqdooda u doodayo, gabar walba soo ma ku seexan karto nabad iyo barwaaqo. Waxa mas-uuliyadina saaran ogaada. Maanta waxaa u maqantii waa qarankiina ciidankiina iyo hooyo walba iyo gabar walba oo dhibaateysan oo sugaysa dadkii badbaadin lahaa. Ogaada shaqada ku jirtiina waa shaqo ajar iyo xasana aad niga raacayso. Waa haddaa u niyeysatiin. Qoftii maanta u niyeysato inay TikTok kasoo muuqato ama maxaan ku raadaa social media ay ku booteyso ajarkeeda waa halkaas. Wayna naga hari doontaa haddaa idin sheegaya. Wixii hadda doonaya maxaan ku raadaa xayaasiin TikTok hadda uu diyaaradda ha igada harti sababto markay soo laabato aniga qoftaas waa isdilaynaa. Laakiin waxaan niga rabaa qarankiina iyo qoyskiina iyo ciidankiina u maqantiin maanta. Gabar walbana idinkay nagu tashanaysaa. Keliyaani wax ma qaban karo. Maanta daadinta yaa noo islaan. Idinka laakiin dartiin maanta waa faraxsanaa. Korneelka xataa oo Turkiya waxay u qaadatay sanad inay Turkida aqbalaan inay gabdho ka mid noqdaan ciidamada harama cad. Intaas dadaal waxa u soo maraya waa dartiin. Armaan gabar meeshaa ku jirta dhaheysa maanta zakiye eeday itaay ama inaad ertay waaya ama maxaa ku raadaa qabiil ahaan igu soo xushay. Kulliina magacyadiina xataa badankiina ma aqaan. Muhiimna ima. Waxa ii muhiimsa keliya inaa heeso gabdho oo ani ila dareensan maarkino mas-uuliyadda ina la qaadi karo. Markaas soo laabtiin shaqooyin aad u tiro badanaa noo harsan. Doorashaa lagu jiraa, amni daraa magaalada ka jirto, gabdhii oo dhan maxaa ku raadaa dhibaatooyin bay ku dhex jiraan. waxaasoo dhan dadkii ka hortagi lahaa waa idinka. Ani waxaa idiin ahay keliya geedkaas oo hooskiisa kusoo barbaari lahaydeen. Qof walba waxaa rabaa marka fursadaaneed inaad ka faa'iidaysatiin. Balan ma taa inaan qaran ku shaqaynayno? Balan ma taa inaan qaran ku shaqaynayno? Ma ka weynaanaynaa qawi? Ma ka weynaanaynaa qolo? Qaranka ma shaqaynaysiino? koox ma tihiin? Ma u dhimanaysiin qarankiina? Uma u noolaanaysiin qarankiina? Soomaaliya
Somalia. Somalia. Idinkan israacle. Aada u maasiixin.